horta waxbarashada goobaha la xiray kala reebid ma leh ilaa waxay ka soo bilaabmayaan malcaamada iyo kuwa barbaarinta caruurta dugsi hoose dhexe sare jaamacad maxad kuwa luqadda lagu barto kuwa kombyuutarka lagu barto meel wax lagu barto xitaa meesha gawaarida lagu barto meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha 3-aad oo maalinta khamiista muddo 4 toddobaad ayaa xidhnaanaysaa waa kow si anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya markaa waxaan doonayaa macallimiintii heerku doona ha noqdee inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto halkan fariin aan uga dira ah macallimiintu inay caruurta berita oo 4 iyo maanta kuwa gelinka daba dhigta inay siiyaan casharadii ay soo akhriyi lahaayeen muddada 4-ta toddobaada si aanu waqtigu aanu uga lumin oo ay siiyaan wixii ay ka soo shaqayn lahaayeen shaqo guri iyo wixay soo akhriyi lahaayeen caruurta iyo macallimiintana waxaanu doonaynaa in aanu idhaahno fariinta waa inay gaadhsiisaan guri